12 tobankii duurnimee maanta waxaa miqaaxid shaah lagu cabo oo ku taala agagaarka xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyn ka dhacay qarax uu fuuliyay qof nafti haliga ah, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad qabay dhaawacyo kala duwan ayaa la kala gaarsiiyey cisbitaalka dhexe ee Beledweyn iyo sidoo kale xarun caafimaad oo AMISOM ay ku leeyihiin duleedka bari ee Beledweyn. Waxaa dadka dhaawacmay ku jira 3 wariye oo ka howlgalaya warbaahinta kala duwan oo madax bannaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqo oo warbaahinta kula hadlay miqaaxida uu qaraxa ka dhacay ayaa xaqiijiyay in 2 ruux ay qaraxa ku dhimatay, dhaawacana uu gaarsiisan yahay 15 ruux. Laakiin magaalada Beledweyn waxaa ka dhacay qarax isbedaamis ah. Ninkaas oo mataqaanaa runtii meel biibito dadka ay fadhiistaan oo iskaga sheekaystaan biibitadii ay ku qaraxay. Alxamdulilah si wax udhaweyn ma noqon, laakiin waxaa ku cayoolowey dhaawac dadweynaha iyo 2 run oo dadweynaha ka mid ah. Allah uu naxariista, 2 way ku dhinteen walaalahaas. 15 qofood bay ku dhaawacantay. Waad arkaysay biibitaas oo mataqaanaa meel oo mataqaanaa bablika oo dad mataqaanaa rayd ay joogaan ayay wax ku noqdeen. Alxamdulilah ilaahay inuu ogooyay mataqaanaa waxay la dabacsanaayeen maysa gaarin intaas ay magaalada Beledweyn ka dhacay. Weerarka yaa fuliyay marka? Weerarka waxaa fuliyay hal nin oo shaqsi oo mataqaanaa soo midaamay ay jirta naftiisa oo mataqaanaa naftiisa halag ah. Ninkaasna mataqaanaa dhibaatadaas ayuu geystay saaka. Lama dhibaa dhimasho ah, 15 qofood waa dhaawac. Waana arki kartiin. Hare ciidana maaha meesha, waa biibito oo bablika ah. Meesha wax ku qornay, meesha xafiis dowladna maahan, waa biibito. Biibitona cid kastaa mataqaanaa wax yar ku samaynaysa. Waa bablika, dadka soo fadhiisana oo kale gudan yihiin. Marka hadda kabacdina waxa waaye sida daalka oo 2 million oo sii wadayna insha Allah tacaala. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalasan TV, Beledweyne.